فنان عبد محمد أيا وحا وشيغيين دبداح وكويم دفنك سومالي لان وملقاير عبد إبراهيم أيا وربحنا ريكاسي كساب سنينو إيجي سا فنان كعان كي عبد محمد مغان عبد فلاش أو مانتا لها ليقار كمي دور باهين تايا شاقي إن لا سمينين قابيها يكسو بنديق تيرين مسرحية دودة سيدوك لوحو عبد فلاش كهاد لدان يرابادن أو مدوين كيو دن بي يكسو غلقول يدين عافنك وكان عبد فلاش أو عرماني كهاد ليا تهري هرتا واحد إن فنكو واحد مال وحوي مدن بماضو حكمتي لهاي انت سعوطة عالم كبا فنكو سعونية لكن وحوي تدالكي هذا تدالكي ayun baa wuxuu galay meel yar loo sababto ah meelhi lagu dhigay wax ee dadweynaha lagu la xiriir lahaa ma jirto diyaarad bila airport meel ma fariisay Soomaaliya maqal waa taas waa taa talabaadna fanaaniinta yar yar chaaniska anaga u barnaynayba oo waxaan bil intay ay barsaxso rag badan iyo carruur badan soo baxayaan iyo hablo badan bal ka yar fariista anaga anagu yar fariisanay waxaynu eegaynaa marka saaxadda wixii ku muuqday dadweynaha raali gelin kara iyo wixii kale anaga lafteeda dambe loogu jirto kuwa soo baxa waanu qaadanaynaa uno riwaadaha baan u dhiibaynaada si waxaanu halkan doonaynaa maanta inaanu dhowr eray ka nidaano jawaabo amba dadweynuhu naga sugayo ama ay xukuumaduba naga sugayso oo ah xiriirkii aanu ka soo sabeynay soomaalida deegaanka soomaalida ethiopia aan fanaaniintii aanu tagnay ee sida wanaagsan loogu soo dhaweeyey sharafta leh si maamuus iyo qadarin leh loo soo dhaweeyey annaga iyo xubno aanu ka mid nahay oo fanaaniinta qaranka soomaalilan ka mid ah waxaanu aada ugu faraxsannahay si weyna aanu u soo dhaweynayna uguna hambalyeynayna jamhuuriyadda oo dhan madaxdeeda sida wanaagsan ee ay fanaaniintii ka timi dowlad deegaanka soomaalida ethiopia ay sida ay u galeen ee fiican ay u soo dhaweeyeen waxaanu ku faraxsannahay oo nu aad iyo aad iyo aad usuudganahay fanaaniintii noo timi ee qariibka ahayd ee soomaalilan timi sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyey ee loo casuumay ee habeen iyo maalin gacanta loo hayay hadday tahay xukuumadda hadday tahay inamada yareed tijaarta haye ganacsatada hadday yihiin fanaaniinta maqaar cabdi ibraahim telefishanka caalamiga royal magaalada hargeysa.